فيرينا دنكا فرصدها بني رادة سوماليات الشقادة إلى بورك وكله شقالها إلى بورك إنت بدون حال حتى لولك حقي تانكيز مواطنين تركيا كشقستو يدو بني رادة سوماليا دي جوغان وحبرتين شقال الآن بدن كجرتو أرنتها سو كله إذيكم حقال سعوتان حقيقة وحنا نقع عدينا يا أمد سوماليا عالم كبانو عدينا يا إيه إيسان شقالها ميش جوغان إيسان أجلبي هل بقول كيف سديتن شان كبدن Somali ee dadka shaqeeya ku wada Somali ee ajnabi waa ku jira laakiin waa farax tirso waa waxyi dadka ka shaqeeya ee reborka meesho korreeda ee meesho hooseeda ku wada Somali ee bariga arimaha dowladsta hawada oo kale xiliyada habeenkii iyo xala sheegay in Muqdisho ay si toos diyaarada ugu bixi doonaan maalmo ka hor way jirtay laakiin hadda maalmahan dambe hakad badan ama muqdo lama arko diyaarada habeen baxay oo kale arintaas ma kala socotaa warun diyaarada horta airport muqdisho international ka hoosita si toos ay u furayaan habeen u furayaan waa shaqay kara maalina waa furayaan waa shaqay kara waxay ku xirantahay marka shirkadaha duulimaadka ayay ku xirantahay inay ayagu ogolaadaan inay habeenkii dadka inta ka soo qaadaan banaanka dibadda ka keenan ay airport keenan ama habeenkii inta wax ka qaadaan ay u qaadaan wadamada kale laakiin wasaaraddu soo ma sameyn karto mashquulka badan ee maalintii jiro inay u kala qaado habeen iyo maalin jadwal ay u soo saarto si saxmada maalintii ay u yaraato si fursad kalena garoonka uu helo in habeenkii dulmad la helo waxaan ka shaqeynaynaa dadka aan la shaqeynayno horta business waay dadka business kaana danooda ayaga ka ah